Salam alaikum. My name is Ina Simakovsky and I am an immigrant. Waxaan ahay Ina Simakovsky oo qareen ku taqasustay arrimaha socdaalka iyo sharciyada. Waxaan deganahay 1440 East Main Street, Columbus, Ohio 43205. Aad baan ugu faraxsanahay in aan wada shaqeyno Ohio Somali TV oo aan u ogolaanay jaaliyada Soomaaliyeed in ay wax naga weydiiyaan arrimaha socdaalka iyo helida sharciyada. Waxaan Soomaalida caawinayo la shaqeynaya ilaa 2004 marka in badan adinka idin ka mid ah waan isla qaan. Waan idin ka mahadcelinayaa in aad ku kalsoonaateen shaqadeenna socdaalka iyo sharciyada. Mar kale waxaan idin siinayaa fursad aad su'aalo igu weydiisaan adinkoo ka faa'iideysanaya waqtiga aan idin siiyey. Waqtigu waa Jimcada June 21-keeda 2024 iyo barka galabnimo ilaa iyo 7 iyo barka fiidnimo. Waxaan joognaa 2649 Norland Plaza Drive, Columbus, Ohio 43231. Tani waa fursad aad su'aalahaaga ku weydiin karto qareen ku takhasusay socdaalka iyo helidda sharciyada Mareykanka kuna guda jiray howlahani in ka badan 25 sano. Waad mahadsantihiin. Mahadsanid, and we look forward to seeing you